daawada hadii aad tahay ganacsade adiga ayuu ku qusayaa muuqaalkan. Ma ku jahwareertay cilladda ku haysata ee macaamiisha ka hortaagan? Ma isweydiisay adigoo alaabo ama adeegyo muhiim ah haya sababta ay macaamiishaada u yaryihiin? Haddaba xalka wax kale maaha, waxa lagu kala horreeyaa waa xayeysiinta. Gal ganacsi waxay kuu sahlaysaa inaad hesho xayeysiin jadwalaysan. Ogow, xayeysiintu waa furaha ganacsiga, waa guushaada ganacsiga, waa ishaada dhaqaalaha, waana kanaalkii ay macaamiishu kuu soo marayeen. Gal ganacsi oo ah kanaal ka faallooda arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha. Ganacsatada waxa uu ugu adeegayaa laba hab. Waa midda koowaadee macaamil loo samaynayo hal mar ama laba mar muuqaal, ama macaamil toos loogu samaynayo xayeysiin jadwalaysan. Waxaan ula jeedaa kuwa muddada bisha loo shaqaynayo. Waxaan loo qaban doonaa adeegyo muhiima, Facebooka loo maamuli doonaa, muuqaalo iyo sawiro intaba waa loo samayn doonaa, ereyo ugu haboon ganacsigiisana waa loogu daabici doonaa. Waxaan uu heli doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo macaamil uu aad ugu farxo. Haddaba gal ganacsi, waxaad kala soo xiriiri kartaa xafiiskeena oo ku yaalla dabka, amaba kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.